xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland maayir ku xigeenka degmada Sheekh xubna ka tirsan golaha deegaanka degmada Sheekh Salaadiin Odayaal ayaa safar wacyigelin diwaangelinta cod bixiyasha ku soo maray degmooyinka Cadaale Goode Weyn Sheekh qayba kamid degmada Madheera iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi waxaan waftiga ballaaran ay safarka ku tageen goobaha miyiga tuulooyinka iyo sidoo kale degmooyinka ay bulshada ugu baaqayeen inay isdiiwaan geliyaan isla markaana ay qaataan kaarka cod bixinta dadka ku nool deegaanadaas iyo mas'uuliyiintooda ayaa waxay u mahadnaqay waftiga ballaaran intii aanu doorasho mareynay taa maanta ka hor umaanaan arag miyiga fogfog in xildhibaano noogu yimaada iyo cuqaal noogu timaada cuqaal noo timaadeen oo aanna waxi gelisayna miyigii noogu timaadeen waxa nagu dhowdhow iyo inta nagu jirtay guryaha ku jirtaba annaga ay suur gelinayna oo wacyeyna oo kaararka qaadanayna dokumenta yaro walaan waa muwaadin kaarkaaga qaado qof kasta oo muwaadin ahay waxa uu wax ku yahay amaba uu qiimo buuraha ku yeelanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa uu ku anfacaya oo xisbiga ama shaqsiga uu taageersan yahay uu ku dooran karaya ku necab yahayna uu kaga tagaya wax ku yeeli karaa keliya waxa weeye fartiisa uu ku codayo qaato haweenkana waxaan leeyahay dee beledinkan uu cidiin dhibi jiray balkaararkii kaygana ku dhaho balkaararkiina yaalin yahay kale aanu isdiiwaangelinne dee beledinkuna bal xubin yahay laydinka qasnay jirno ahay odayaashii degmadanu waan la shaqaynaynaa annagaa u heegana walaalayaal kaarka ha la qaato janis baynu haynaa xildhibaanada iyo waftigaasi iyo cuqaashaasina wuxuu bay nagu wacyigelinayaan inaanu isdiiwaangelinno arrinkaana diyaar baan u nahay waanaanu qaadanno ujeedadooduna ay tahay un waxa weeyaan sidii loo qaadan lahaa kaarka qof kasta oo muwaadini oo u qaadan lahaa kaarka diiwaangelinta dadku waa u diyaar wixii qaatay haday u qaateen waxa kalena insha allah waa inay qaataan sidaa ku diyaar garowno oo aynu diiwaangelinta wada qaadanno idinkuna waa ku mahadsantihi waftigii inaa kolaysa soo xilqaaday idin kusoo dhaweeyay idinkana waanu idinku mahadnaqaynaa mahadda ilaahay baa iskale idinkuna taa aa noo soo dheebaasheen ee aa ku soo hawshooteen waanu idinka mahadnaqaynaa waxa weeye deegaankan waa deegaankii goboyar saa wada ogtihiinba waxaa haya waqti ballaaran oo abaareed oo jilaal oo biyola-aaneed horta maantaan loogu horeysa wacyigelin aanu aragno waxaanu idinla qaadan doonaa waxa laala wixii diiwaangelintaa ku shaqale haddii ala yeedhi marka dee iminka qaadanayaa kaararka tiradooduna iyaguna ma yara daba jirac iyo tobro gumbuur iyo girnir alee dumarka iyo caruurta waxa weye dowladda hoose maadaan dumarka nahay inaynu soo saaro aynu kaadharkeennii kii haystay iyo kii aan haysanba inaynu u baadhno aynu guryaheennu dub ugu noqonno oo kii aan haysan u doonno kii iminka qaangaadhay aynoo gelay inaynu siinno waa meesha inoo yaalla waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Salaadiin ganacsato iyo odayaal waxaanay bulshada ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan qasdiga aynu u soconnay waa diiwaangelinta marka hore inaynu isku guwaabinno oo isku kicinno oo isku wacyigelinno sidii loogu dadaali lahaa waxa yeeshaa nin walba dadaalo guntiga dhiisha iskaga dhigo barbarkay ka baxdaa waa bakayra qareen dhaho gobolka maroodi jeex gobolka togdheer daad mareen saaxiiba aanu maanta joogno gobolka jarar aanu wacyigelinta gaadhsiinno waxaanu idin faraynaa fadhiga ha laga kaco shantaa qaybood ee kaarka loo qaadanayo ha loo qaato marka kaarka la qaatana kaarka ha la xejiyo doorashaha loo diyaar garoobo xiliyaa dhexda ha lagu marto waxaanaan idiin sheegnaa inaanu idinku boorinaa ama wacyigelinteedu daaran tahay kaarka qofku inuu haysto horta jeegareeye kiisii hore cidii gurigiisa iyo xaafadiisa ka qaangaadhay ina uu geeyo maanta waxaa lagu dagaalamayaa hub kale ma jira wax hubka keliya lagu dagaalamaya waxa weye kaarka madaxweynaha doonaysa ood ku dooranaysaa qofka maanta laadheere kale ma jiro in uu kaarkaa qaata mooya berige waxaa la odhan jiray dadku waa reedaan kuu kale badan yahay wuu laadheer yahay wuxuu markii la tiriyey kaar baa lagu tiriyey oo degmo kasta inta la soo baxday ee kaarka qaata ma laadheereheed iyo farheed iyo qiimeynteed way tahay waxaynu soo kiciyey inuu safarka usoo galayna waxa weeyaan inaanu inaga lumin codadka iyo khasaare aanu nogaga imanin tirada iyo diiwaangelinta codadku maanta ama kaar bixintan ama diiwaangelintu waxay noo tahay waa arrin inoo muhiima degmada Cadaal la yidhaah waa degmo aada iyo aada u faca weyn oo beerilaya maanta ujeedka aan u soconnaa waxa weeye wacyigelin
يكار قادة شو انتا المقلايسة اما يداوريسة وحلايا هاي شانسكا آدي آدي آد هلو قفا يديشتو مالتا ايينو هاي سلا يمدو يرو قادة waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Xasan Umar Xasan Ugaal iyo Cabdi Xakiin Hogor Cabdi iyo sidoo kale maayir ku xigeenka degmada Sheikh Maxamed Farax Ahmed waxaana bulshada ay ugu baaqeen inay istiwaan galiyaan war maanta aad jaanis haysa kaarka codaynta aad qaadatay Britaad ku codaynaysa waa xuquuq dastuuriya iyo awood aad ugu hadleeday waad barito ku dooranaysa cid aad u baahantahay qofkaad adigu ka heshay siyaasadiisa ayaad ku dooranaysa kaarka hal la qaato waqtina hal loo lumiyo hadaynaan u lumin halkeenu maanta inteena soo hawl u soo baxday hawsha waxaan leenahay horgeweynow idinka oo kale doonan maayna intaan si maleena wal raynahay war hawsha xil iska saara ujeedka safar kanan maanta halkan isku nimi amaan u soconaa waxa weeye maadaama oo ay bilaabantay diwaan gelintii codbixiyayaashu bishaan ku jirno 18kii halkana ay ka soconayso 15 cisho digmooyinka kale ee digmo doorashooyinka ay 3 cisho ka socon doonto ujeedkan u nimi horta waxa weeye in aynu iswacyi gelino isku sheegno wixii laga doonaayo qofka la rabo in la diwaan geliyo waxaan idinku baraarujinayaa insha Allah inaad waqtiga ka faa'iideysataan inaad time hurtaan waayo sanduuqan 15 cisho ka bacdi uu guuri doonaa wuxuu u guuri doonaa degmada Sheikh gudaheeda waad garan kareysaan marka mustaafada dheer ee uu mari doono ujeedada socodkaygu waxa uu daaran yahay dardargelinta istiwaan gelinta iyo qaadashada kaarka qof kasta oo muwaadin waxa uu xaq u leeyahay inuu wax doorasho la doorto xalayna muwaadin marka hore qofka bal karaamadaada ha sheegin waa ana muddo kale ma karaamo waxa ku leedahay inaad waxna doorato laguna doorto koow qof walba kasta oo muwaadin uu xaq u leeyahay kaarkiisa qaato waxaan markaa idin ku wacyi gelinaynaa inaad kaarkiina qaataan qof walba kaarkiisa qaato si uu wax u doorto doorashadu waxa ay ka koobnaan doontaa kaarka kala qaadanaya qofkii qaan gaaray iyo qofkii aan warigiba istiwaan gelin iyo qofkii ku noqday ee uu ka gurtay oo jeer ku noqday 2016kii iyo 2017kii qofka sitaa shahaado iyo qofkii intuu istiwaan geliyay aan lafti qaadan shanta qof baa waxa kulmid walba diwaan gelinta looga baahay Cabdirasaaq Qaasin telefishanka saab deegaanka Girni hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.